war waal salaamaya waal salaamaya waal salaamaya war waal salaamaya bulbaantara waa salaamaya ma garad wee waa salaamaya adban is salaamaya war yaa heen ali wefti baad imanayso adey baa ku idmaayo aan balaaran oo marti garad kal dagaalka uu hoggaaminayo baa imanayso hadani ween malihiisu waa shaqeeya malaha nin ween waa shaqeeya moqta وفتي داسو إماتي كيد وحنقون كرا وروح أويا ورسنجليو ولا ليانا وحسكو درسنو هل كا إيا دكد مارت لا سخرأي هل كا إيا مارت عويا أنا نقول هل كا عندي كد كد إن نقول عن وحسكو درسنو هدا ورسنجليو البعتنا البعتنا رون مدوني سان المادرية رون مرتان بين نوا بين فنوا بين فن فنوا رون بين نوا بين وهي هي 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 waa ruur ka waashay qadayna noqotay been isigmay waay start away dadka iyo dalkiina iyo dadkiina baad u imanaysaan oo deeniman wax weey tolobayn u nahay oo soo boqan karaan laakiin wixii siyaasada qorsheed ay ka weey qorsheed ay ka weey waxaan ku qoslay ninka wargeliyay yiri gala dagaalka oo dadka doonayaan ugu soo socda dawadayaal oo ma la xadaa وأنا أفرتها أغسطس لما كوني أفر يلا باتن ودوعي أن قلب نمع إذا عدى الدفاع قرن وبحل ميديا 24 وحا أن إذن كسو بندقة يا وأن فالك بحين يا أرينا إن شاء الله نكهد لي وأن إذن شيئا إن مقالة الله سقري يقمى الله سقري وقبل كسناك بيش ورسنجلي أي كتاك تعالن كي تهوري دي سوماري لان وحي مرير كلا لا دينا أي دفكة قبض سيسال وحي الله شلي اللي سوي دينا يا سببها مركز سببه انكستو أي بيشو كهذا الشيء قاركو دتك واحد لي علن كان سوري الله سوري إني لما انتي كهر سنة سوري عنا الشيء غي ديغانك ورسنجلي انت كتير تحدود دا سومالي لان أيهين سومالي لان أي شيغان يا وحى إن إمكى أي كور بحيان سببتها على كشهوريد السومالي لأن دقم هذا الله سقري لوجت هاي لون عدي إن هل كان أي تهي السومالي لأن أي تهي هنقولي كجلي جل الدجالك وركا كسبب حياة ديجان ده بيش ورس جلا يا وحى شيء جيان إن وفتي وهو جامل يو قال الدجالك أي لا سقري كل شيء سيهين يقو دور بضي مركي حالة ولا بس كسر واحد ضي لين عن بيش ما تفتينه أي مركي هو رهرتني ما وده شيء جنين أي علاد حمد حق الشيء سلام مركي أنا دكده دي يو مالها استعمال تنين هذا هيد بوساسية قرعد أي ورور برن iyo isartaag fara badan kala kulmeen in aanay dib u isticmaali karin xaqna ay berberadoodii iyo dikadoodii caalamiga ahay isku direen sidaana ay noqdeen dad imka maanta xataa ganacsatadii deegaanka u dhaafay meel laale meel wax kale soo digaan aanay haysanin wararka ayaa sheegaya in ay isku deeyaan in ay helaan deegaan badle oo ay kula dhiil gareeyaan in ay dhismad dakadeed ka bilaabaan waxna kala soo degaan taasina ay markaa istuseen inay beesha wargeli ku qanciyaan oo yiraahdaan waxaad nagala mid noqotaan khaatumo oo inaannu anagu inaan idin maamulo oo aadna hoos timaadaan dabeetana aanu la asqoray aynu wada isticmaalo inay qorsho noocaas wateen gala dagaalkuna uu diyaariyey wafdi taga arrowsan gali
sidaasina ay kaga sii hortagayeen oo ay diidanayeen in ay fidmadooda iyo xasaradda ay la wareegayaan deegaankooda la yimaadaan. Sidaad muwaadinkii u dhashay laasqoraya baran ama beesha warsingeli uu ka hadlayaa arkayseenna waxa uu yidhi hooyadii ka guura miy ahayd habaryartii uma nagaado iyo mooye aayadii uma nagaado waxay ahayd wardalkii dhammaa iyo ummaddii dhammayd iyo qarankii dhammaa ee wax la lahaydeen baa ka yaacdeen. Ololiya, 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 magaaladiinni baa ololiseen. War anagu meel looma soconno, qaranka iyagana ka yaaci mayno. Reer uga guurna horumar uma naqaan bay yidhaahdeen. Ninkii gala dagaalka halkaa oo loogu qoosgooyey, inkasta oo sida wararku nagu soo gaarayaan, qaar ka mid a beesha Warsingeli ay horkacayeen oo dhinac dhaqaale ahaan loo isticmaalay sida wararku nagu soo gaarayeen. Haddana go'aankan adag ee beeshu ay qaadatay ee calankii Soomaalilandna kaga taagtay laasqoray, galad dagaalkana ku hor istaagtay ay u sii dardaar weynayeenay yidhaahdeen waad iska iman kartaa, ilmaada rada baanu nahay, waad nala qadayn kartaa, waad nala joogjoogi kartaa, laakiin waxa aad u socoto ee beela gubidda ah intaadi ha kugu filaato halkan gubimaysida. Arrintaa ayaa sababtay daawadayaal in maanta reerkii halkaa deganaa ee Soomaaliland wax ku lahaa, inay markooda xukumaan diyaarka u ahaa, ee qaran dhan oo jira wax ku lahaa, inay maanta tuulo yar oo aan dekad lahayn oo aan maxaa la yidhaahdaa ganacsi gobol walba iska soo xidhay ay ku oodan yihiin, dabeetana albaab waliba uu ku noqday mid bira oo ay garaaci kari waayeen. Taasina maanta ay gelisay hunguriga ah inay reer laasqoray sheer la galaan, reer laasqorayna ay hongool faraara leh iskaga qabteen, sidaad warka ku arkayseen, sidaa hordhaca hadalka ku arkayseen. Sababta qiyaamahan calankii Soomaaliland looga sii luleeya la yidhi halka Soomaaliland weeye ha kusoo lugoyna oo xasaradaada hala imana ay taa ahayd, bulshadu aragti waa ku kala duwanaan kartaa, fikir waa isku diidi kartaa, maskab iyo horumar waa isku qabsan kartaa, meel walbana way ka dhacdaa. Deegaanada Soomaaliland meelaan cabasha ka jirin ma jirto. Waa xaqiiq in Soomaaliland barna nimcadda baashay, barna ilaa imka beerka u jiro. Laakiin kolley iyo kolleyba in si istaraatiijiyad iyo siyaasad iyo political ah dalka la isu soo gaadhsiiyo oo siyaasiga u damqanaya uu marka koowaad qarannimada ilaaliyo, marka labaadna uu yidhaahdo waxaan isu soo gaadhsiinayaa dalka uu ka howlgalo, inkasta oo inta saaxadda inoogu jirta ay tahay akbar kadaab marka uu xil doonayana inaga dhaadhiciya, maxaa la yidhahdaa waxba inaga maqan, waxba inaga maqan, marka uu meesha fadhiistana albaabada u xidho. Waanu soo aragnay dibna u aamini mayno. Marka waxaa la qaatay in bulshadu iyadu isku dayday inay isbeddel ka samayso, laakiin aanay rumaysanin mid hor carara oo yidhaahda waxba inaga maqan, isagaa wax ka maqan yihin, isagaa xil ka maqan yihin, isagaa meeluu boobaa ka maqanta, adiga wixii kaa maqnaa baadoonkiisa kuma jiro. Wuxuu baadoonkeeda ku jiraa siduu xil ka heli lahaa, siduu xil ka heli lahaa ayuu baadoonkeeda ku jira. Ma aha inuu adiga baadoonka ugu jiro oo maxaa la yidhahdaa wax kaa maqan yihin. Xilligii kulmiye ayaan xasuustaa waxa ugu weyne ku kaambeen garan jiray waxay airbootka burcaaxira ayaa lagu kaambeen garan jiray. War airboot kan burco dalku hal airboot buuba qaadi karaa, waanu anigu berigaa taagin, wax macnaana umaanaan arkayn. Dalku inuu sidiisa kale barwaaqada iyo mashaariicda u qaybsado ayaa anigu aan muhiimadu arkaya. Airboot baa xiran, kuwii ahaa airboot baa xiran, baaba sii xiray, albaabada uu sii xiray. Marka waxa laga weydiiyey waxay yidhahdeen burco maxaa ka maqnaa la qaybinaysaa, intii xilka joogeen maalintii xilka ka tagaana waxay nagu yidhahdaa baanay hoognayay xeyl. Marka ummaddan waxaynu ku aaminaaba ma jirtee in bulshadu iyadu tashato oo maxaa inaga maqan, sideenu ku gaari karnaa, sideenu beenawaaskan inuu hor ordayay ee markuu xilka tagana mid kale noqonaya, marka uu
xilka ka maqan yahayna mid kale noqonayo oo uga taashanaba meesha taale ma taalo inay maalin midaynu shalay naqaani daba cararno waxaan igay la tahay ilaalinta qarannimada ayaa wax walba ka muhiimsan aad iyo aadna waa ugu mahadnaqayaa reer laas qoray iyo beesha warsingeli inay garteen qarankani waxaanu saluugaynaba aanu saluugna wuu jiraa calanka somaliland mid aan ahayna laas qoray ka shaqayn maayo qarannimada iyo jiritaanka mid aan somaliland mid aan ahayna laas qoray ka shaqayn maayo inay garteen marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin wixii kale saluuga somaliland oo dhan bay la qabaan somaliland oo dhan bay la qabaan sida aynu ku soo wada celin karno sinaan wax wada yeelasho mashaariicda dalkoo wada gaadha khayraadkoo loo sinaado xilalkoo loo sinaado waa ka wada shaqaynana insha allah deegaan walba waa ka maqan yahay meel qanacsan oo le waanu dheregnay ma hayno midkaasuun inaynu ka wada hawlgalla inoo muhiim ah siyaasi beena waasaho marna maxaa la yidhaha xariir isaga keen dhiga markuu xil qabtana aankii ahayna inaad ka tashataan dantiinaa ku jirta in siyaasad cusub oo bulshadu ay tidhaahdo annaga fartayadaa wax bedelaysa codkaygaanu ku doorayna ciddada noo ah ninna annaga aanu shalay tijaabinay oo naqaanay ku yahay nama hor ordi karo ayuubaa bulshada wax ku noqonaysa laakiin intaad hebel iska daba cararaysaan haddana hebelkii oo isla hebelkii aad bisha ka cabanaysaan waa mushkilad aan dhammaanayno aynaan markaa xal u helayn waxaynu xal u heli karnaa marka aynu dareenno midka aynu ognahay inuuna danteenna wadin ee isagu dantiisa wato inaynu meel iskaga tiirno nda warniyo kii miyaanad ahayn warniyo miyaanaad aqoon in kugu filan miyaanaan kaa haysana war annagay noo taallaa sidaanu wax u saxayno codkayagana aanu ugu hagaajisanayno halka aanu la doonayn laakiin aad waxbaa noo sheegin waxbaa kaa dhegaysan weyn waxay la tahay aniga inaynu stage aynu ku kala qiimayno qarannimada iyo qof danaysta ah aynu taagana muusaha dantiina haddaa u arki weydaan ka tashada mid kale oo dhan haddaa dantiina u arki weydaan ka tashada laakiin yuu qof beenidiin sheegay qof aad tijaabiseen oo kuyaha aad garanaysa yuu beenidiin sheegay deegaanka warsingeli iyo laas qoreyna waa uga mahadnaqaynaa sida qarannimada ugu fara adeegeen ee ay ninkii beela guba digniinta hawada ugu soo mariyeen aad baan ugu faraxsanaa isaguna maalin dhow wuxuu marba israa beelgub majeerteen buu gubo imika iyo dhulbahaanta meel qaaq kala taagay warsangeli iyo dhulbahaantu raba inuu isku gubo isaaq iyo dhulbahaanta beri horu isku gubay oo dab dhexdhiga aakhirana waa u taalla welina muu quusanay wuxuu sii gubu raadinaya qofkii uu ka caqli bata ha gubo warsangeli ka caqli badan waayo waa kuwa caddaysteen daawadayaal waa soo koobaya mawduuceenna idinkuna dheerayn maayo xogtuna waxay ahayd sababtii ay laas qoray looga taagay calanka jamhuuriyadda somaliland waxaa laga hortegayay gala dagaalka oo fidmo iyo xasirad kula soo socday laas qoray iyo deegaano warsangeli oo ay digniin adag uga soo direen sida aad hordhicii barnaamijka muwaadinka warsangeli ee laas qoray u dhashay iyo baran aad ku arkayseen waxaan rajaynayaa in wada ilaashashada qarannimada ay tahay qodobka ugu muhiimsan wax kala jiidashadana ay tahay mid bulsho kasta dhex taalla halkaa igala socoteen waa ubaxle media 24 waana Birmingham intaan mar kale kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.